madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roobla, wasiirka gargaarka Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka cadaaladda Masar Jaamac ayaa ku sugan xafladda caawa loogu dabaaldegaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Salaan ayay kala qaadanayaan madaxda sharafta leh ee halka kasoo qayb galaysa. Sidoo kale waxaa goobta laga daarayaa astaanta qaranka oo ay u taagan yihiin mas-uul iyo shacab dhammaan. Xafladda caawa ayaa lagu soo bandhigayaa saddex sano uu waxqabad uu weheliyo, kaas uu soo bandhigayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dani, Rooble iyo sidoo kale Qoorqoor, Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaa markhaati ka noqonaya xafladda caawa ka dhacaysa Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa ku sugan taliyayaasha ciidamada dalka ka jira sida taliyaha booliska Xijaar, sidoo kale taliyaha asluubta iyo taliyayaal kale ayaa goobta ku sugan, kuwaas oo ka wada muuqanaya shaashadda. Mas-uuliyiin kala duwan, mas-uuliyiin shacab caawa waxbaa ka dhacaya xafladda loogu dabaaldegaya sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa kan caawa waxbaa ka dhacaya, farxad iyo reereyn ayaa ka dhacaysa halkan, iyadoo sidoo kale shacabka reer Koonfur Galbeed ay dareemayaan mashxareen kala duwan. Way soconaysaa xafladdii, waad arkaysaan Cabdicasiis Lafta Gareen halyeygii badbaadiyey geesiga ay iloobi doonto Koonfur Galbeed ayay caawa shaashadda qabanaysaa. Sidoo kale Saciid Cabdullaahi Dani badbaadiyaha iyo sidoo kale dalka guushiisa Dani ayaa muuqanaya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hogaamiyihii Galmudug sidoo kaleete gacan way ku geystay. Waa kan waa uu sacbinaya Lafta Gareen. Goobta xafladda ayay ka dhacaysa oo ah goob si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ku sugan mas-uuliyiin iyo shacab, kuwaas oo ka kala yimid dhammaan daafaha caalamka. Waa ka way soconaysaa xafladdii weyneed ee lagu maamuusay markan dheesha ayaa bilaabanaysa wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale doonaysa inay dhiirigeliso fanaaniinta kasoo qayb galay xafladda weyn. Munaasabadda quruxda badan leh ee lagu maamuusayo halyeyga lajanka ah, ninka aan la iloobi doonin, Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka waa ka fanaan Xasan Gantaal iyo Lafta Gareen, waa la dhiirigelinayaa fanaanka oo dheel cajiib ah ayay soo bandhigayaan madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale fanaanka oo calanka kor u qaadaya. Sidoo kale inta qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa goobta ku sugan, kuwaas oo iyagana doonaya inay dhiirigeliyaan fanaanka. Habeenka kan caawa ma aha wax halkan ka dhacay wax laga sheekeyn kara, waa habeen cajiib ah, waa habeen aan la iloobi doonin. Lafta Gareen, Lafta Gareen ayay caawa u shidataa Koonfur Galbeed, madaxweyne wax badan u qabtay dadka reer Koonfur Galbeed, madaxweyne ay iloobi doonin. Dheel cajiib ah ayuu soo bandhigayaa fanaanka, kaas oo ku soo jiidanaya madaxweynaha caawa loo taagan yahay, isla markaana waxqabadkiisa ay qirayaan dadka kasoo qayb galay. Sidoo kale dhammaan dadkoo dhan ayaa u kacaya Lafta Gareen. Waa kan asagana wuu dhiirigelinayaa fanaaniinta, asagoo sidoo kale tusaya in uu ku qanacsan yahay heesaha ay ugu talagaleen xafladdiisa. Waa ka way cayaarayaa madaxweynaha iyo sidoo kale fanaaniintii. Dheel cajiib ah ayaa ka soconaysa barada caawa, waa mid aad u shidan. Waa kan waa ujeedaan dhammaan dadkoo dhan ayaa isha ku haya xafladdan, kuwaas oo u qiraya waxqabadka Lafta Gareen. Waa ka marka wasiir Khadiija iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen oo u sacbatumaya dhammaan fanaaniinta iyo dadka halka kasoo qayb galay. Waxay doonayaan inay dhiirigeliyaan iyagoo waqti la qaadanaya shacabkooda. Lafta Gareen waxqabadkiisa waxaa qiray dhammaan dadkii goobta kasoo qayb galay. Waa kan heese kala duwan ayaa lagu soo bandhigayaa goobta xafladda ay ka dhacaysa, iyadoo dhammaan fanaaniin kala duwan ay halkaasi ku sugan yihiin, kuwaas oo ka yimid daafaha caalamka oo idil. Markan waxaa la qaadayaa hees cajiib ah oo loo qaadayo Qoorqoor iyo sidoo kaleente Dani ayaa kor u taagan, labada madaxweyne maamul goboleedyada. Waa kan waad arkaysaan Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayay kala hogaamiyaan, waana Dani, Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah hogaamiyaha saxda ah ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiirka cadaaladda Jaamac ayaa kor u taagan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Dadka reer
koonfur galbeed caawa waxaan leenahay waa inaan mashxareyntan aad qayb ka qaadataa muuqaalkaana aad u istaagtaa oo aad dhiirigelisaa madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis laftikareen adigoo dhan walbaba ku dhiirigelinaya laagta iyo shirka waa arkaysaa dheel cajiiba ayay soo bandhigayaan waana xafladii saddexaad ee lagu maamuusay cabdicasiis laftikareen oo ah sanad guuradii saddexaad ee madaxweyne cabdicasiis saaxiibkay iyo xukuumadda uu hogaaminayo muddoxineedkeedii aad baan ugu faraxsannahay runtii inaan inkala soo qayb galno munaasabadan madaxweyne adiga dowladda iyo shacab weynaha reer koonfur galbeed meelay joogaanba waxaan leenahay sanad guuro wacan sanad guuro wanaagsan runtii aad iyo aad waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa waxqabadka iyo horumarka iyo sharafta aad ku soo hogaamisay inaan kaala soo qayb galno iyadoo halkaa ka sii socotay oo meel kale sii gaartay dhammaan mar labaad reer koonfur galbeed waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan horumar wanaagsan wax weyn ayaa qabsoomay muddadii uu xilka hayay saaxiibkay madaxweyne cabdicasiis runtii koonfur galbeed wax weyn baa ka qabsoomay horumar weynu sameeyey meel soomaali wada qirsan tahay ayuu soo gaarsiiyey koonfur galbeed dhinacayga taagan nuuruddiin waxaan rabnaa inaan ilaalino qodob dastuuriga marka waxaan rabnaa la khudbo ma iyo maxaa diraba halka inaan ka soo jeedin xukuumaddan na la aasaasay runtii waxay gelinaysaa farxad gaara inaan ka soo qayb galo iyo inaan indhahayga ku arko horumarka ballaaran ay koonfur galbeed gaartay weliba muddadii sannadka ah la soo bandhigay anigoo sannad ka hor soo booqday waxaan qirayaa isbeddel weyn oo mug leh oo ka bilaabanayay aragtidayda markaan ka soo degay garoonka inuu aad u muuqdo meelihii kale oo aan arag oon baydhabo ka baxsanaydna dokumentariga halka lagu soo bandhigay oo si wanaagsan u faahfaahay waxaa runtii dadka soomaaliyeed maanta ay qirayaan faa'iidadii federaalku uu keenay waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo mas-uuliyiintii nagala soo qayb gashay munaasabaddan saddex sano guuradii maalintii doorashadii madaxweynaha koonfur galbeed la ii doortay iyadoo lagu jiro xilli adag sida aad ku soo ajiibteen oo aad nagala soo qayb gasheen aad iyo ugu mahadsan tihiin cid kasta oo noo timid oo nagala soo qayb gashayn oo uga mahad celinayna intaas kadib runtii waxay ahayd maalin qurux badan waxay ahayd maalin xasuus leh waxay ahayd maalin taariikh leh waxay ahayd maalin koonfur galbeed madaxweyne ay ku kalsoon tahay loo doortay annagana aan ilaahay hortiisa aan u go'aansannay waxna aanan hakanin si daacadnimo ah oo kalsooni ku jirto annaga oo shacabka annaga iyo maamul iyo mas-uuliyiin intaba aan garab taagan yihiin aan u istaagnay meesha ay koonfur galbeed joogtay in horey looga socdo oo tallaabo hor lila qaaday ilaahay waa nagu guuleeyey sanadkii saddexaad aan maraynaa waxyaalo muhiim ah oo la taaban karo yaa noo qabsoomay waxaana hiigsanaynaa sidii horey loo sheegay waxyaalo kaloo dhiman oo kasii muhiimsan inaan sii qabanno hadduu ilaahay yidhaaho aana uga tagno koonfur galbeed legasi iyo sharaf iyo horumar iyo taariikh laga sheekeeyo oo la yidhaaho maalintii uu madaxweyne cabdicasiis joogay ayaa intaan la qabtay intaas ayadoon qabanayna waxay noogu qabsoomeen midnimada iyo wadajirka shacabka reer koonfur galbeed meel walba ay joogaan
تاغنايت اني ديغان كودي يدل كوداي هرمريان دول دودن اي غرب استاغان الى شقيات انت اسي نوغو قبسنتي وحقبت كانغا مركي ان سيغوت قيميناي وحان كوسو اروريناي افرتي افرتا ستيرو كلا امنيغا يا عدالتا مركو وحو لهي ورشاد اف سومالي كو هادا محمد سيادو فيري مركو شادق نينادو اقلي بدن وها وعينو مدحوينو لنكو ولو سليه همينكنا افكا كساير جيني مكساير ما انتي مركان قطبيني لنا افكا مكساير لكن هبينكي هبينكي ودن ووريغا يوري قبلو كسو كان سنة افكا وكساير وحيالات اواتدى نظام كفدرال عدالتا وحيالها مهمتا وان حوق سارناي كمتاي مركان يمت waxaan u nimid cadaaladii oo meel kale loo cadaalad tagay maalin walba oo inta la joogo leeyahay 10 nin baa la dilay xabadaas dhacaysay maxay ahayd dul hebel baa la isku haystaa iyo guri hebel baa la isku haystaa cadaalad darreen u dhacday markaasan waxaan go'aansanay inaan eedii garsoorka aan dhisno gudiga adeega garsoorka aan sameyno maxkamadii sare aan sameyno ilaa iyo meesha ugu hooseysa aan dhisno kama aan harin aan haddana u sameyno xuquuq iyo budget iyo miisaaniyad iyo mishaar gooni ah ay qaataan nin kasta oo garsoorka ka mid ah ugu sarreeya guddoomiyaha maxkamadda sare ilaa iyo ninka ugu hooseeya isbasiiniga markay bisha dhamaatay inay mishaar qaataan garsoorkiina sidii sharci uu ahaa maanta uusan ahayn uu shaqeynayo dadka reer koonfur galbeedna ay ku kala soo yihiin oo cadaalad tagayaan maanta cadaaladda Soomaaliya nimba si uu yaqaan dareelo waajiri karaan laakiin shalay meeshi la joogay maanta ma joogan waxa noo dhisan hay'adii garsoorka oo dhameystiran oo shaqadoodii wato una baahan kormeer iyo kor joogteyn wixii qalad ah ay galaan in laga saxaro horumarinta dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha waxaan sameeyney wax la yiraahdo wasaaradaha dhaqaalaha iyo hay'adda dhaqaalaha oo u koonfur galbeed waxaan u koorgalnay oo waqti badan gelinay dakhliga koonfur galbeed soo galay iyo kharashka baxay waxaan aad iyo aad muddo badan saddexdii sano soo joognay ka shaqeynay in dakhliga kor loo qaado kharashkana sidaas oo kale asagana maadaama uu mushaaraadkii hay'adaha dhan ay bixinayaan uu la gaaro waxaan gaarsiinay dakhliga miisaaniyadda in 30 milyan la gaarsiiyo maanta koonfur galbeed cid kasta oo koonfur galbeed joogto shaqaale ah ama baarlamaan ama xildhibaan ama ciidan ama garsoor ama hay'adaha dhan dawladda inay hesho mushaarkii ay xaq u lahayd dakhligii dawladda uu kor u kaco adeegii horumarinta dhaqaalahana meel fiican la gaarsiiyey haddana ay noo qorsheysan tahay inaan hore u sii socono oo waxyaalahan higsanayno ay ka mid tahay horumarinta arrimaha bulshada waa muhiimadda koowaad oo aan higsanaynay in aan gaarsiino adeegyadii bulshada waxbarashadii caafimaadkii biyihii in deegaanada dhan kulli la gaarsiiyo sidii ay ahaayeenna kor uga qaado waxaan xusuustaa sanadkii ugu horreysay markii 2019-kii ee inta shir ku qabannay oo waxbarashada ah waxaan weydiinay wasiirkii waxbarashada markaas joogay ardayda dugsiga sare ee koonfur galbeed ee dugsiga sare dhamaysay meeqa waa wuxuu u yiri 2400 waa yaa ka qalin jabisay waa dareemi kartaan koonfur galbeed oo populationka Soomaaliya ugu badan ay degan yihiin oo lagu qiyaasayo 4 milyan iyo wax ka badan haddana populationkaas 700 ay dhalinyaro yihiin 2400 qof inay waxbarasho ay ka qalin jabiso dugsi sare waxay u dhigantaa waxbarasho ma jirto markaasaan waxaan go'aansanay inaan ogaano maxaa sababay maxay waxbarashadii u hooseysaa maantana marxaladda aan marayno waxaan gaarnay ardayda sanad dugsiyeedka waxbarashada inay 3,997 ay gaareen ayna noqdaan ardada Soomaaliya ugu horeysa imtixaanaadka markii la qaaday gobolada Soomaaliya markii 10 ay noqdaan 10 ugu horeeyo oo dugsiga sare ka soo baxay
inay boqolkiiba 70 ay reerka furgal bay noqdaan arday waa heerarka waxbarashada aan kor u qaadnay markii aan research badan soo binay magaalo kasta aan tagnay aan weydiinay waxa iskoolada loo aadi laayay waxaan suurtagelinay in la helo iskool aan shuruud ku xirnayn oo lacag laga rabin ardayda ilaa ay dugsi hoose ilaa ay dugsi dhexe ilaa ay dugsi sare ay dhiganayaan lacag laan ay ku dhiganayaan macallimiintii intii joogtay yaan shan jibaarnay meel kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kastana waxaan geynay macallimiin ku filan marka mid ag taagnaaba wuxuu leeyahay adoo surintaba ataxyaad akriday maddaada fadheeta ma akriyay doon adoo taagan baaba ataxyaadkii fadhiga loogu talagalayba istaag ku akrinaysaay markaa fariisata maxaa akrin doontaa runtii maanta farxad ayay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee madaxweyne lafta gareen runtii wax badan ayuu u qabtay maamulka dowlad goboleedka koonfur galbeed oo inta badan caawada halkan ku daawannay haddee aan lahayd xagga siyaasadda dhaqaalaha iyo bulshadaba aniga ka shaqsi ahaan ra-iisul wasaare ahaan abaal aan la soo koobi karin ayaan u hayaa madaxweyne cabdicasiis lafta gareen hadday ahaan lahayd xagga odaytinimada nabadoonnimada iyo siyaasadda aan wax badan ka bartay muddo hadda laga joogo hal sano iyo bar oo aan magaaladan caasimadda ku meelgaarka ee baydhabo ee koonfur galbeed ee baydhabo aan ka shaqaynayay oo caqabad adag ayga qabsatay inaan ka fuliyo mashruuc wadooyin 20 kilomitr magaalada gudaheeda ahaa oo cobblestone ama dhagxaanta ahayd qiimaha ku baxayana uu ahaa 10 million layii diiday inaan bilaabo muddo dheer kadib madaxweyne cabdicasiis ayaa ii fududeeyay oo aan la soo xiriiray mashruuciina maanta bilaaw ayuu taagan yahay waana ku mahadsanyahay madaxweynaha madaxweyne cabdicasiis lafta gareen waxaan leeyahay hambalyo bulshada koonfur galbeed waxaan leeyahay fursad ayaa haysatiin runtii hogaamiye saxa lama helo haddii la helana shacabka soomaaliyeed caadada lagu yaqaano gacan kuma qabtaan marka ka faa'iidaysta waqtigu haray oo anigana aan xisaab ula daba taaganahayna ka faa'iidaysta oo barwaaqada iyo horumarka wax kala qabta oona garab istaaga waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo shacabka koonfur galbeed gaar ahaan shacabka magaalada baydhabo oo si diiran oo ehelnimo walaaltinimo saaxiibtinimo iyo dowladnimo igu soo dhaweeyey magaalo madaxda koonfur galbeed ee baydhabo waa mahadsantihiin intaa markan kaga gudbo dalka xilli adag oo abaaro ah oo xasaasi ah ayuu ku jiraa nabadoonkii hadaayi hadlaya maraaqa wuxuu iweydiiyey inaan garab istaagno ka dowlad ahaan ka dowladda federaal ahaan sidii aan gacan u siin lahayn dadka ay abaarahu waxyeeleeyeen runtii ilaahay ayaa mahad leh oo naga saari kara dhibkan ku jirno laakiin qiyaasteenna bilaha soo socdoo ah bilo aada u kulul waa January February iyo March oo xilli jiilaal ah lagana yaabo abaarta inay sii dheeraato waxaa loo baahan yahay isgacan qabsi shacabka soomaaliyeed mid gudaha jooga iyo mid dabadaba joogaba ay isku gurmadaan gacanna isku siiyaan marka waxaan leeyahay ka dowlad ahaantana waa idin garab taagannahay sida ugu dhaqsiyaha badanna hore waa uga jawaabnay haddana waa ka jawaabayaa waxaana halkan wafdigayga ka mid ahaa wasiiradda gargaarka wasiirad khadiijo oo shir gooni ah la yeelan doonta dowlad goboleedka koonfur galbeed waa asirsan kana shaqeeya xafiiska madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis waxaa gudoonsiinaya madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed jaabir isxaaq maxamed oo ka mid ah injineerada reer deegaankan
سراجي شاشحاق وريها تيفيق قرنك وجوه ديگانا دا كونفورنا كدوسيونا هي مدحوين داني مدحوين داني وحكم داها حكومة دي سياسة بطات كيسو نبي داتك لغسو مسافرين لاس عانوت بشارو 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 اسبيتال كتخصصيه اي سومالي سيريان هوسبيتال وحقو اغو بشارين اي امان ارديدا لغتا جامع ادا اي دوكسيادة دالكا ان اسبيتال كقيمة اميس بخول كيبا كنتون اه او او سمينيو اديجيادة كلا اه حريس الكها بحنت الكها بوحنت الكها نيرف الدليدة نخص الكها عدينتا الكها مدو هال بيل اه laga bilaabo kooda bisha December 2021 ilaa ay laga gaarayo 31 bisha December 2021 xirisa ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $300 dhaqtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idin raali gelin doona insha Allah FG amaan ardayda loo xiray ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo cadeyn ilkaha oo lacag la'aan ah wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo balantayna waa isbitaalka takhasuska ee Somali Syrian Hospital hore u gaar oo hamugaan Somali Syrian Hospital لفك واحد ب $130 وللفكين العلوي والسفلي ب $200 اهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري نحن مهتمون بتقديم الافضل لكم كلي حريري كرتا تليفونات الشاشه دكاغا مو